wanaagsan idilhaantiin daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka kulmiya oo idinkaga imanaya xaruntii sadexa gobolka waqooyi bari Kenya. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ikraam Maxamuud. Qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka oo saxiixay sharciga canshuurta, shaqaalaha rayidka oo si iskooda uga go'aansaday inay sameeyaan mishaar dhimis. Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Ilhaan Cumar oo warka soo saartay dacwada ee Nisaa ee ka dhanka ah Haaruun Macruuf. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatan ku soo dhawaada qodobadaad maqlaysiin iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno qodobka ugu horreeya, madaxweynaha dalkani Mr. Uhuru Kenyatta ayaa qalinka ku duugay sharci la xiriira canshuuraha oo la doonayay in Kenyaanka looga dulqaado culayska COVID-19. Warkaasna waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Zubeyda Saalix. Madaxweynaha dalka Mr. Uhuru Kenyatta ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay sharci la xiriira canshuuraha oo la doonayo in Kenyaanka loogu fududeeyo culayska cudurka COVID-19. Waxay tani micnaheedu tahay in shaqaalaha mushaar ahaan u qaata 24,000 iyo wax ka yar aan 100% canshuur laga qaadi doonin. Dadka uu mushaarkooda intan ka badan yahay ayaa laga dhimaayaa 100% ee canshuurta. Waxaa hindisa sharciyeedkan madaxweynaha u gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Mr. Justin Muturi, hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiin kale. Shaqaalaha rayidka ayaa si iskooda u go'aansaday inay sameeyaan mishaar dhimis. Warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabdullaahi Eelman. Dowladda dalkan Kenya ayaa waddo qorshe lagu dhimaayo mishaarka, taasoo bilaabanaysa dhammaadka bishan, iyadoo lagu daboolayo shaqaalaha hoose ee rayidka ah si loo taageero dagaalka ka dhanka ah COVID-19. Kooxdan wax saameyn ah kuma laha awaamirtii uu soo jeediyey madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee bishii la soo dhaafay, ee ahayd in mas-uuliyiinta sare ee dowladda ay dhimi doonaan qayb ka mid ah mishaarkooda oo u dhaxayso 20% ilaa 30%. Wareegto uu soo saaray madaxa adeega dadweynaha Joseph Kinyua Khamiistii ayaa bixinaysa tilmaamo ku saabsan sida layligan ah iska wax u qabso loo hirgelin doono, iyadoo ay doonayso dowladda inay kor u qaado dagaalka ka dhanka ah masiibada ku sii fidaysa caalamka. 795 bilyan shilinka dalka biilka mushaarka ee sanadka, dowladda ayaa doonaysa inay bixiso 19 milyan, isla markaana u weecoso tilaabooyinka amniga bulshada iyadoo loo siinayo saameynta ay ku yeelatay xayiraadda dhaqaalaha. Dhanka kale, Ms. Chani Karuku oo ah madaxa sanduuqa gurmadka degdega ah ee uu magacaabay Mr. Kenyatta bishii la soo dhaafay si loo xoojiyo ka hortagista dalka ee ka dhanka ah COVID-19 ayaa sheegtay inay taageero weyn ka helayaan shacabka Kenyaanka ah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dalkani uu la dagaalamayo caabuqa COVID-19, halka qaybo ka mid ah dalka uu jiro barakaac uu sababay roobab fatahaad dhaliyay. Cabdullaahi Eelman, warbaahinta Kulmiye. Hay'adda caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ayaa ka digtay adeegsiga karantiilka si loo inqaabo dambiilayaasha jabiyay shuruudaha bandowga. Warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabdullaahi Xuseen. Hay'adda caalamiga ee xuquuqul insaanka ayaa ka digtay adeegsiga karantiilka si loogu ciqaabo dembiilayaasha jabiyay shuruucda bandowga. ICJ ayaa shalay ku eedeysay booliska inay isticmaalaan hub kuwaasoo dhibaato u geysanayaan kana dhacayaan lacagaha shacabka. Tani ayaa imaanaysa iyadoo qaar ka mid ah Kenyaanka ay sheegeen in lagu hayo xarumo kala duwan oo dowladdu leedahay kadib markii ay ku guuldareysteen inay bixiyaan khidmadda karantiilka. Gudoomiyaha ICJ Kelvin Mogeni ayaa waxa uu dowladda ugu baaqay in ay sameyso guddi howleed soo baara warbixinada ku saabsan xadgudubyada lagula kaco shacabka iyo xarumaha karantiilka ee la sheegay. ICJ ayaa sidoo kale xasuusiyay dowladda iyo booliska inaysan adeegsanin wax ka baxsan sharciga, ayna ogaadaan in karantiilka uusan ahayn ciqaab la marinayo dadka u caabuqa soo ritay, iyo sidoo kale dadka la filayo in ay jawaabtoodu soo baxdo. Cabdullaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka ayaa doonaya in guddi loo xilsaaro xaaladaha dhaqaale ee dalka xilli uu cudurka COVID-19 saameyn ku yeeshay. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaysa wariyaheena Filsan Xasan.
hogamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka ayaa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta u baaqay in gudi istaraatiijiya u saaro qiimeynta xaaladda dhaqaale ee wadanka maadaama ay saameyn ka dhalatay cudurka COVID-19. Mr. Musyoka ayaa hoos ka xariiqay in ganacsiyo badan ay qirka u saaran yihiin inay xirmaan dhibaato wadanka iyo guud ahaan caalamka ka taagan awgeed. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee dalka albaabada la isku gurfan doono muddo 2 toddobaad gudaheeda. Kalonzo ayaa xusay in saameynta ugu badan ay soo gaartay dadka qutulmaalmeedkooda qoysaska ka soo saara ganacsiyada yaryar, sidaa awgeed loo doonayo in taageero dowladeed oo degdeg ah loo fidiyo. Kalonzo Musyoka ayaa arrinkan ka hadlay xilli uu cunno qaybinayay qoysas danyar ah. Waxa uu carabka ku dhuftay in cabasho ugu timid qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimada dalka Nairobi oo u baahan in loo gargaaro. Mr. Musyoka ayaa tusaale ku soo qaatay 165 qoysa oo ku nool deegaanka Koonfureed Embakasi kuwaasoo ay cunno yari soo food saartay. Kenyaanka ayuu ku booriyay inay isku gargaaraan xilligan adag oo qof kasta wixii uu awoodo uu ku caawiyo midka dhaqaale ahaan ka hooseeyo. Haatan caalamka, guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay sidii loo xakameyn lahaa caabuqa coronavirus. Warkaasina waxaa inoola diyaariyay wariyaheena Farxaan Bilaal. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa gudoomiyay shirka guddiga qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 oo intiisa badan looga hadlo arrimaha ku saabsan ka hortaga coronavirus iyo falcelintiisa. Kulanka guddiga ayaa waxaa hoosta looga xariiqay dardargelinta barnaamijyada wacyigelinta ee bulshada lagu fahamsiinayo khatarta uu leeyahay xanuunkan, sida looga gaashaaman karo iyo yareynta faafitaankiisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga qaran ee ka hortaga xanuunka ayaa kula dardaaramay xubnaha guddiga inay xoojiyaan howlaha ka hortaga COVID-19 isla markaana tallaabo kasta oo looga hortagayo ay fuliyaan. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa waxay shalay shaacisay 62 xaaladood oo cusub oo la xiriira cudurkan COVID-19, taasi oo tirada guud ee xanuunka Soomaaliya ku saameeyay ka dhigaysa 398 qof. Ayaa sidoo kale xanuunkan u dhimatay oo 2 shalay la soo tabiyey, waxaana ka bogsooday ilaa 10 ruux, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka. Ilhaan Cumar ayaa war ka soo saartay dacwada hay'adda sirdoonka ee NISA ay ka dhanka ahayd Haaruun Macruuf. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Safiya Soomaali. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa ka hadashay dacwada hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Ay sheegtay inay ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee idaacadda codka Mareykanka ee VOA. 23 bishan hay'adana wasugid ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo dhigtay barta Twitterka ku tiri NISA waxa ay gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka gungaar baarista gal dacwadeedka Haaruun Macruuf si uu u guto tallaabooyinka sharciga ee ku haboon. Qoraal ay Ilhaan soo saartay ayaa arrintan ku qeexday olola cabsigelin ah oo aad looga walaaco islamarkaana aan la aqbali karin. Ololaha cabsigelinta ee ka dhanka Haaruun Macruuf waa kuwa si qoto dheer looga walwalo weeraradan, iyo sidoo kale xarigii 14 Abriil loo geystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye iyo ka warramadiisa saameynta COVID-19 ee Soomaaliya waa xadgudub aan la aqbali karin oo lagu sameeyey xuquuqda aasaasiga ee ibni aadanka, ee tiri Ilhaan. Shaqadayda ka mid ahaanshaha aqalka arrimaha dibadda ee xubnaha xildhibaanada ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda waxay ka mid yihiin arrimahan siyaasadaan ee sharci ahaanba u aaminsanahay haddii aan noqon lahayd in cadaalad loo helo dilkii Jamaal u qareemidii iyo xabsiga laga sii daayo suxufiinta xabsiyada ku jira ama wadhowrista xuquuqda jiritaanka saxaafadda madaxa banaan inay ka hadlaan arrimaha gudaha waddanka si aan cabsi lahayn, kamana reebna aragtideedu ku aadan in ay saxaafadda xorta aasaas u tahay ummad leh qaab dimuqraadiyad ah hanjabaad joogta ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ay kula kacday wariye Haaruun Macruuf waa wax aan aad uga calool xumaaday la dagaalanka oo ay ka mid ahayd tii lagu xiray iyana 14 bishii 4 Cabdicasiis Axmed Gurbiye isagoo kasoo waramaya cudurka caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya ma ahan arrin la aqbali karo, waana xaqgudub xaqiiqdii bini aadanka ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qayb ka ahayd is-hortaagga xuquuqdaas iyo xadgudubyada lagula kaco saxaafadda sanadihii lasoo dhaafay, waxaana si joogta isku korab istaag sidii deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya si looga tilaabsado horumar waara. Waxaase sii kordhaya cagajuglaynta cabsigelinta iyo xariga saxufiyiinta ay ka mid yihiin Haaruun iyo Cabdicasiis ayuu wuxuu ka mid yahay dib u dhaca saxaafadda Soomaaliya. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
waxa halkaasi nooga dhan warkaad ka daawanaysiin telefishinka kulmiye warkan waxa idinla socodsiinaya anigoo ay ka maxamuud maxamed intaan warkan kiisii ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.